kun sagaal boqol afartan iyo saddexdii ayay ahayd markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maantana waxa ay ku beegneed 47 guuradii markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabad maalintani lagu weyneynayay waxa ay ka dhacday magaalada Baydhabo, gaar ahaana xarunta ciidanka booliiska ee magaalada Baydhabo. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidamada booliiska gobolka Bay, General Mahad Cabdiraxmaan Aadan, wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed, iyo saraakiil ciidan oo booliiska Soomaaliyeed ka tirsan. Ugu horreyntii munaasabadda waxaa ka hadlay Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah taliyaha ciidamada booliiska gobolka Bay. Dalalka badan oo loo soo maray nabadaan aan hadda meesha ku soo marnay ay ciidamadu u soo mareen amniga, gaar ahaan aan hoggaaminayno booliiska hoggaaminay ahna hooyadii ciidamada, waa ummaddu maanta waa ku farxaysaa, waana u mahadnaqaynaa. Dadweynaha halkan ku nool aad u jecel nabaddana, ayagana baraare iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan ma garanaysaa ugu ducaynaynaa tanteeda kale inaan wada gelinno, nabadna nagu wada gaarsiiyo. Tanteeda kale waxaa naga dhiman waa mari doonaa hadda baanbaydiyaan wadanaa, durbaankii aan garaacaynaa, turumbadii aan naga maqan. Wasiirka amniga iyo wasaaradda arrimaha gudahana waa nala joogaan oo waa nala fadhiyaan. Waxaan rajaynaynaa dadkii turumbadan inaan qaadi doono Muqdisho la geyn doono, la soo bari doono. Aad waxay loo danaynayaa micnaha in geedahaas la barto. Dowladda Koonfur Galbeedna waa u mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay booliiska u qiimeysay alaabtan. Waa la soo gaday cusub, yaa noo taalla maca turubadii, wixii oo dhan waxba nagama maqan. Keliya waxaa naga maqan nimankii turubada garaaci lahaa mise ciidankii la bari. Wasiirka wasaaradda amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed ayaa ku dheeraaday ciidamada booliiska sida ay lafdhabar ugu yihiin ammaanka dalka, isagoona u hambalyeeyey ciidamada booliiska caruurtooda iyo xaasaskooda. Wali marna waad in hambalyeeyey booliiska dhammaantiyo, xaasasho, hooyooyinsho, aabiyaalsho, ciyaalsho, meel walbiyo dalku kugu sugan yihiin, wali lahaa hambalyo hambalyo hambalyo. Hobbaan ahaan nagado booliiska ka sugan deegaankun Koonfur Galbeed, wali iyo qoobada koreen wallaha koobo kormeh, wali tarteen wal tirmaw meelere, wali isan tarteen wal geeg ama lanko ama lama iyo sheeg kuraameh. Eedeedaan ka faraxsanna inaysan geeka gaada ka ciyaaraha ka martaan, si nabad ah biladka dhatiis inaysan ka martaan. Una odna xasuus siyaasa taariikhigii hore in ciidamada marmariyo shacabsho dhamaraano iyo ongaar diyaano xaflada dhigan, eed iyadaanin farxad geliyaas. Wali ammaantaas leh saraakiil ciidamada oo ku shaqeeyay nabadda. Inta ay munaasabadda socotay, cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska ayaa soo bandhigay gaadiidka ciyaar ay ku weyneynayaan maalintooda. Cabdullaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.